xildhibaan Cabdullaahi Xasan Haaji Nuur ayaa xalay magaalada Burco ku soo dhaweeyay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Addis University ee magaalada Burco oo ku soo qalin jabiyay isla markaas la shahaadooyinkii lagu soo gudoonsiiyay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya oo xalay soo gaaray magaalada. Ardaydan oo ku jiray ardaygii ugu sarreeyay jaamacaddaasi qaybaheeda kala duwan oo dhan, isla markaana noqday ardaygii kaalinta koowaad u galay jaamacadda oo qaybo badan ku leh wadamada Soomaaliland, Itoobiya iyo qaar kale. Ardaygaas oo munaasabadda soo dhaweynta ahayd ee loo sameeyey ardaydaas isla markaas loogu sameeyey xildhibaan Cabdullaahi Xasan looga hambalyeeyey, lana sheegay inuu Soomaaliland guul weyn u keenay maadaama uu noqday ardaygii koobkii iyo biladii guusha ee jaamacadaha Addis University u soo qaaday kana soo jeeda Soomaaliland. Ardaygan oo la yidhaah Mustafa Cali Xuseen ayaa si weyn loogu bogaadiyey dadaalka uu sameeyey iyo guusha uu qarankiisa u soo hooyey. Waxaana ahayd xafladii koobka lagu guddoonsiiyey oo ka dhacday Addis Ababa xarunta dalkaasi Itoobiya, mid ay martidii adduunka isaga kala timid. Isha si gaara ugu hayeen ardaygaasi reer Soomaaliland ee guusha taariikhiga ka keenay jaamacadda ajnabi ah, xildhibaan Cabdullaahi, guddoomiyaha jaamacadda Addis qaybteeda Burco, guddoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadda Burco, xubno ka mid ah ardaydii ka soo qalin jabiyey Addis Ababa, macalimiin iyo mas-uuliyiinta kale ee jaamacaddaasi ee socdaalka ku weerinaysay ardaygan iyo aqoon-yahanno kale ayaa xafladaasi ka hadlay, isla markaana si weyn ugu riyaaqay guusha ardaygani keenay. Waxay tilmaameen in ardaygan iyo shakhsiyaadka guulaha noocan keena in maamuuskaana loo sameeyo ay mudan yihiin. Waxaan ku soo dhaweynaa qadjoonkana waa ardayda Addis University, guulo aad iyo aad wax ku ool leh ayay ka soo dhaweeyeen. Qadjoonka ay ku soo qadjoonayaan Addis Ababa waa mid ku hambalyeynaya waa guulo la oran karo, guul geeska Afrika u soo hooyatay, waa guul soo hooyatay Soomaaliland, waa guul soo hooyatay degmada Burco iyo gobolka Burcaba, waa guul soo hooyatay Addis University College Burco. Farxaddii aan macalinkii Addis kala kulmay maantii lay guddoonsiiyey shahaadada, wallaahi maanta igala farxad badnay, waayo maanta waxaan shucuurtooda ku tilmaama garan maaya. Waa farxad aad iyo aad iyo aad uga badan qof kasta oo maanta jooga wayo, intaasoo qof oo maxaan waayey maanta iyo guusha waxay tanashigii jiranayaan leedahay midwalba sababaan ku lahaa ama waxbaan ka geystay insha allah ayaan isleedahay. Soo waxay tahayna farxad aad iyo aad weyn. Inta shahaada qaatina aan qaatay marka markaa isugu kale baraan istiftiin green nabato. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo dadka kala duwan ay ku bogaadiyey guushiisa u mahadnaqay Mustafa Cali Xuseen oo ahaa ardaygii ugu sarreeyay jaamacadaha Addis University, wuxuuna tilmaamay in guushu aana keligii gaadhin ee ay tahay ay wada gaadheen guud ahaanba ardayda jaamacadda Addis, gobolka Togdheer iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliland. Wuxuuna tilmaamay in laga yaabo inuu isagu noqonayo qofkii dhaliyay goolkii guusha, balse aanu isagu ahayn kii ku guulaystay ee dalka oo dhammi guushaasi la qaybsanayo. Maaha markii ugu horreysay ee arday reer Soomaaliland ahi uu jaamacadaha wadamada jaarka ah iyo wadamada caalamkaba uu kaalmaha ugu sarreeya ka galo. Waxaana uu Mustafa ka mid noqonayaa ardaydaasi hore biladaha lamaylaawaanka ah uga soo qaaday adduunka. Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Twitter, telefishinka qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.